خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرك كوباد دمان ضد كسوة قيب قلي كولن كان إن شاء الله تعالى وحن ليها سورة وادا وحن كسلام يا سلامة إسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي وقتي لوشا جاي توبيغن او اد وير درتيس وحياة فر بدن وجعل إن لا تكلوا داعو وحنسكده يا إن سو كوبو وأنا نوختي بدن قلينين لكن وحنسكده إن سو خلاصيو أما سمرايز قريو إن قيبتن لحريرتا identity and learning أما علاقة كده حي سحرير كده حيا سؤال شاه يا تحي إيه وحبر شذا هدي ويليرو هباديو هو جيل لتشوجا aad ku soo baxdo oo aad tiraahdo yaa tahay jawaabtu ku siinayo inta badan waad garan kartaa somaha waxaan ahay nin reehabela geel aniguna wakaas buu ka oranaya geelidii buu sheegaya isagana cid u yahay buu ku sheegaya marka su'aasha ah who am i inta badan ummadaha laga yaabo inaysan ku nooleyn multicultural societies ama bulshooyinka sidan oo kale isku dhex jira inta badan su'aal waxa way si fudud looga jawaabi karo oo qofku uu garanayo cid uu yahay iyo meesha ka soo jeedo iyo wuxuu yahay uu yaqaan laakiin marka qofki uu ku dhex jiro bulsho sideenan oo kale dad iyo kala duwan kala aqiida ah kala color ah kala dhaqan ah marka ku dhex korayo su'aasha ah who am i yaan ahay waa su'aal muhiim ah dhalinyarada ama ilmaha korayana in looga jawaabo ama laga caawiyo inay su'aasha ka jawaabaan inay yaani waa arin aad iyo aad muhiim u ah waxay muhiim u tahay qodobka identity and learning waxa la yiraahdaa learning ama waxbarashadu waa qofku inuu cilmi kororsado isla mar ahaantaana waxa ku dhex jira qofka in loo aqoonsado wuxuu yahay iyo cid uu yahay in loo aqoonsado marka it's both learning gaining a knowledge but at the same time it's a process of waxa loo yaqaan identity formation bas la socdaan marka ma kala harayaan hadii uu qofku aha darawal oo darawalnimo baranayay marka darawalnimo barto wuxuu noqonayaa darawal buu noqonayaa somaha sidoo kale identity waxa loo yaqaan ama yaa tahay su'aasha ah way isbedeshaa mar waxaad noqon aabo mar waxaad noqon Soomaali mar waxaad noqon muslim mar waxaad noqon macallin hadba waxa la yiraahdo contextual meesha joogto ayay la xiriirtaa cilaaq la leedahay inta badan way isbedeshaa dhalinyaradu marka ay korayaan ay isku dayaan inay fahmaan ciday yihiin mararka qaarkood way ku wareeraan gaar ahaan hadda waqtigan aan joogno su'aalo aan ahayn in la isweydiiyo baa la isweydiiyaa tusaale ahaan yaa rag ah yaase dumar ah su'aal ma ahayn dhaqan ahaan aan isweydiino laakiin hadda waa su'aal soo korodhay oo waddankan aan joogno aad la isweydiiyo yaa dumar ah dumar maxaa lagu noqdaa yaa rag ah qof dumar ahaase ma dhihi karaa rag baan ahay isagoo aad muuqato oo muuqaalkii dumarnimo ma dhihi karaa nin baan ahay kii ninka ahaase ma dhihi karaa waxaan ku dhex jiraa boodi khaldan baan ku jiraayo waxaan ahay dumar arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii taagan oo hadda yacni dhaqankan iyo waddankan aan joogno ku badan haddii xataa gurigiina aad joogto ay arrintaasi arrin open ka ahoo laga wada hadlaysan ahayn iskuullada iyo meelaha aan joogno dhan way ku badan tahay sidaas daraaddeed waalidka waxaa muhiima inay fahamsan yihiin processka identity formation ama sida su'aasha ayaa tahay looga jawaabo waxay kaloo muhiim u tahay markay noqoto waxbarasho ma aha laba lagu daray labo waxay la mid tahay afar oo kaliya waxbarashadu ma aha waxbarashadu waxa weeye in ilmuhu ama qofku waxbaranaya uu ku koro isagoo madaxiisu sareeyo isagoo oo dadnimadiisu ay nooshahay isagoo cidi aysan ku dhihin yacni waxuu ma baran kartid waxaa jira dadka waxbarashada ku jira way garanayaan waxa la yidhaahdo labels of identification oo caruurteena inta badan lagu calaamadiyo waxaa ka mid a ardaygani waa english language learner maadaama uu ka yimid guri af soomaali lagaga hadlo oon english lagaga hadlin ardaygani waa arday yacni luuqadda hadda baranaya waa label waay waxaa kaloo label ah
maadaama in badan oo community-gana kamida cuntada iskuulada ay eligible u yihiin ama la siin karo iyadana label kala jiro oo la yiraahdo free and reduced lunch oo ardayga uu yaani u qalma oo dhan isna waa label kale oo gelinaya kharad gooni ah gelinaya ardayga saddex ardayga socio economic status kiisa ama reerku ka yimid income code income brackets ku hadii uu ka yar yahay yaani tira go'an waxa markaaba la leeyahay ardaygani waa at risk student waa arday yaani khatar ugu jira inuu dhaco ugu had ardaygii lama fiirinin aqoontiisa lama eegin maskaxdiisa lama fiirinin laakiin waxaan oo dhan waa labels ama identification markers lagu calaamadinayo waxa uu ardaygani yahay iyo wuxuu noqon karo sidaas daraadeed macallinkii intaas oo dhan markuu arko already wuxuu sameynayaa wax la yiraahdo wuxuu lower gareynayaa standards-ka ardaygana wuxuu baran karaba hoos buu u dhigayaa waxaa la yiraahdaa marka they write them off before they even meet them ardaygiiba waxaa saaxada laga saarayaa isagoo weliba macallinkiisii uusan la kulmin sidaas daraaddeed cilladda ka jirta wa'ayo ilmahaagu ama ilmuhu inuu isfahmo wa'ayo yaa tahay inuu isfahmo su'aalaha aan ka hadlayno dhan ayay markaa saameyn ku leedahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a implicit bias baa la yidhaahdaa ardaygu macallinku wuxuu ka aaminsan yahay isagoo aan toos ugu sheegin oo hadda arrimaha ka hadlayo dhan uusan macallinku sheegin ayuu ardaygu wuxuu fahmayaa macallinkiisu inuu ka aaminsan yahay inuu arday wax baran kara yahay iyo inuusan ahayn wuu fahmayaa waxaa la yidhahdaa non-verbal cues su'aaluhu weydiinayo assignmentiguu siinayo expectationka uu ka leeyahay dhammaan waxay tusinayaan macallinkiisu wuxuu ka aaminsan yahay nasiib darro markuu ardaygii fahmo macallinkiisu wuxuu ka aaminsan yahay waxbarashadiisu wuxuu ku koobayaa oo keliya wuxuu ku koobayaa wuxuu macallinkiisu ka aaminsanaa waxaa la yidhaahdaa internalization process wuu aqbalayaa marka wuxuu aqbalayaa macallinkiisu wuxuu ka aaminsanaa wuxuu markaa u perform garaynayaa ama aqoontiisu wuxuu ku koobayaa macallinkiisu intuu aaminsan yahay intuu baran karo 94 macallimiinta waddankan waa caddaan iskuullada aan joogno oo hadda community-geenu ay dhigatana still macallimiinta majority-goodu waxaa weeyaan waa macallimiin aan soomaali ahayn muslim ahayn ilmaha dhaqankoodii culture-koodii language-kooda aan la wadaagin sidaas daraaddeed marka topic-gani waxaan arkaa inuu muhiim u yahay qof walba oo waalid ah inuu fahmo oo macno badan u samayso identity formation ama ardaygii yacni ilmihiisu dareenkiisu wuxuu yahay iskuulkiisa wuxuu macallinkiisu ka aaminsan yahay qaabku wax u baranayo yacni inuu waalidku fahamsan yahay aad iyo aad bay muhiim u tahay sidaas daraaddeed maadaama waqtigu yar yahay 8 daqiiqo la yiri waxaan isku dayaa dhowr talo inaan bixiyo kow waa muhiim waalidku iyo communitygu si guud inay arrimahaas ilmaha kala sheekaystaan oo ilmahooda ay dareenkooda had iyo jeer ay la socdaan valueska goolska uu leeyahay suu u fikirayo inaad fursad adiga iyo ilmahaagu aad ka sheekaysataan waa talada koowaad taas waxay ku siinaysaa inaad ugu yaraan og tahay dareenka ilmahaagu mararka qaarkood waxaa arkaysa ilmahaagu ku dhahaya aniga xisaabta kuma fiicni xaggee ka timid waaba middle school buu ku jiraa ama hadduu high school ku jiraa inuusan ku fiicnayn suu ku ogaaday wuxuu ku ogaaday internalization process iskuulkuu joogo iyo macallinkiisa iyo qaabka wax u baranayo wuxuu aaminay inuusan waxba baran karin sheeke yar baan halkaa idiin dhexgelinayaa hadda ka horna waan ka sheekeeyey sheekadan presentation arrintan ku saabsan implicit bias waxaan loo yaqaana ayaan sameeyey gabar markaa caddaan ah oon u malayna eastern europe ka timid baa ii timid waxay igu tiri bikaase dadka ila qaadanayay intooda badan ma ahayn dad yacani madow amaysan ahayn waxay ahaa caddaan iyo dad ajnabi ahaayeen presentationka markaan sameeyey dooduna waxay ahayd achievement gap muxuu yahay sababta ilmaheennu mar walba ay uga hooseeyaan ilmaha caddaanka ah waddankan yacni academic performancegeedu muxuu uga hooseeyaa bay doodu ahayd marka doodan soo jeedina waxay ahayd ilmaha nagu caqli ahaan iyo ability ahaan iyo garash ahaan kama hooseeyaan sababtu waxaa weeye macallimiintu wax u dhigta ayaan marka horeba aaminsanayn ilmaha nagu inay wax baran karaan taas ayaa keenaysa marka barsiga dhameeyey itin waxay tiri ma og tahay sababta obama uu u noqday madaxweynaha keliya ee maraykan soo maray ee madow ah waxaan ku yidhi sabab badan bay yeelan kartaa maxaa maskaxdaada ku jira waxay tidhi waqtigii loo sheegi lahaa inuusan wax baran karin oousan wax noqon karin ayay hooyadii usii qaaday indonesia markaa waxbarashadiisa middle schoolka iyo high schoolka meel kale uu ku qaatay
sidaas ayuu wuxuu ku noqday qof aaminsan inuu wax noqon karo wax aamini karo. Waa explanation ay gabadhaasi kulli iyadu bixisay. Kumana talinaya hadda oo lagama fahmay doodaydan ilmaha lala cararo oo waddamo kale hal geeyo, bal waxaan u arkaa inaysan arintaasi aysan hadda aysan munaasab inoo ahayn. Wajiyo kale oo badan oo wax lagaga qaban karo inay jiraan oo aan rabo inaan wax ka tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye role models, community-gan bay u baahan tahay. Role model-ka ilmahaagu u baahan yahay ugu fiicanna waa waalidka, gaar ahaan hadduu wiil yahayna aabbaha, haddii uu gabar yahayna hooyadeed ama aabbaheed, labaduba role model sax ayay u noqon karaan. In asxaab fiican ama waxaan ugu yeedhno safe networks inaad u samayso ilmahaaga, oo asxaab uu ku xiran yahay oo wanaagsan, waxbarashada ku fiican, oo akhlaaq ahaan dhisan, oo meeshay tegayaan iyo meesha imaanayaanba isla ogihiin waalidku, in loo sameeyo oo safe networks loo sameeyo. Qodobka aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo maadaama akhyaar iga dambayso, rajaynaya inay qodobadana ka sii hadli doonaan, waxaa weeyaan iskuullada ilmuhu ay dhigtaan, waalidku inay ku yeeshaan qayb inay ka noqdaan. Oo hadda waxaa badan inaynu cararno oo aynu ilmihii ama Egypti la geeyo ama Kenya la geeyo ama ilmihii maaragtay saameyn fara badan, oo runtii haddii aan fursad helo student mobility-ga ama maqnaanshaha ilmuhu uu systemka waxbarashada ka maqan yahay, saameynta ay leedahay in aan wax ka tilmaano, taas aynu ugu badan. Laakiin beddelkeedii hadda Minneapolis public schools oo kale ilmaheena in badan oo ka mid ay dhigtaan, waxaa la ii sheegay in boqolkiiba 46 mise boqolkiiba 50 ku dhowaad inay yihiin caruur maaragtay students of color inay yihiin, Soomaalina u badan yihiin waliba, oo boqolkii maaragtay percentagekaas, maadaama Soomaalida aan gooni loo tirinin iyaga, majority-gooda inay Soomaali yihiin. Iskuulladaas marka board baa hadda jira oo board members baa jira ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay in waalidku intay ka carari lahaayeen inay iskuullada tagaan oo ay qayb ka noqdaan, siday u hagaajin lahaayeen, ay u sixi lahaayeen meelaha culture-ka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka lidka ku ana, in codkeenna, because parents-ku xaq bay leeyihiin in codkeenna la dhiibo oo maaragtay laga maaragtay la muujiyo, aysan noqonin uu dad iyo hadii jeer cararaya. That's enough, yani carar inta ma soo carar inta carari karnay. Hadda waxaan u baahannahay codkeenna iyo awooddeenna iyo caqligeena inaan suggeyno, ilmaheennana aan noqono advocacy koowaad aan yeelan karno. Iskuullada charter schools-ka sidoo kale, kan mid noqo parent council ka mid noqo, PTO-ga ka mid noqo, policy-ga iskuulka iyo system-ka iskuulka u shaqeeya qayb ka noqo. Haddii wax ka khaldan yihiin ama wax ka dhiman yihiinna, isku day inaad adigu aad maaragtay taladii iyo tusaalihii intaba aad ku dartid. Laakiin aysan noqonin inaad maanta kan ka tagto oo aad haddana beri kaa tagto oo saa dambe aad mid kala tagto oo ilmihii uu ku dhaco jahwareer xagga maaragtay waxbarashada iyo xagga inuu friends iyo saaxiibo samaysto, dad uu ku xiran yahay oo relationship fiican la yeesho uu samaysto, inaad u diido. Maxaa yeelay qayb ka mid ah saan sheegay waxbarashada waxaa weeyaan waa identity-ga iyo maaragtay asxaab inuu qofku yeesho, dadnimadiisa ayay ka mid tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku soo xiro waalidka talada ugu weyn oo aan rabo halka inaad ka qaadato waxaa weeye, waxbarashadu ma aha oo keliya inuu maanta homework iyo assignment ka shaqeeyo, laakiin waa inuu kuu koro ilmo caafimaad qaba, maskaxiyan dhisan, isku kalsoon, oo aan hadii jeer jirkiisa iyo ciduu yahay aan shaki ka qabin, jahwareer uusan ku jirin. Ilmahaas hadduu kuu koro caafimaad qaba maskaxiyan iyo physically iyo caqliyanba, kalsooni qabo oo inuu muslim yahay, Soomaali yahay, maaragtay dhaqankiisa iyo diintiisa dadnimadiisa ku kalsoon, hadduusan kuu korin shaqo badan baa kuu taalla. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aasha deeqa ku habboonayd way maqan tahay. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala hadday intaan hadlayna ay timaado inay iyaduna ku darto la xiriirtay irbadda Soomaalidu ay sheegaan inay sabab u tahay ilmaheennu inuu cudurkan autism-ka la yidhaahdo inuu keeno, oo sabab ay u tahay. Wuu ku mahadsan yahay su'aasha runtii inuu i weydiiyo ama meel aan joogo uu nagu weydiiyo, maxaa yeelay arrimaha aadka aan ugu walbahaaro oo misinformation iyo disinformation labadaba lagu sameeyo bulshadeena ayay ka mid tahay. Misinformation iyo disinformation waxa weeye in war aan sax ahayn oo khaldan oo ku salaysan conspiracy theories ama yacni mu'aamaraad aragtiyo mu'aamaradeed ku salaysan in dadkeenna ilmaheenna loo sheego, oo bulshadeenna maaragtay dhibaato weyn arrintaasi ay ku hayso. Hadda
ويجي لصور دافي ما نصور department of health أما وزارة عافمات كا ما نصوته حصص صارتي إن صدر يستقال case أو عصب أو عذر كجدا عذاء إن لجها اللي ما نصوته أنت هذا بدنا وحلو لو بدنا يا إني عروس ماليهين خيالو عروتين وي سفران وحي آذان كينيا وحي آذان ديبادها إن مدو هادا إلا تونسنا كدو إن MMR كاما يعني تلالادي عروت لسين لهاي وردان والو ديدي عبسي لغا قبو إن عذر كوتيزم كو كينيو مركت كو وحان لايا هاي أنو إنتان أوغا هاي أما أن أخريي أما أن كفهم سنة هاي تلالادا المهال لسيو مجيرو تلالا عدينيو إنو إساقو توس وكانه وسببه عذر كأوتيزم اللي هذا متشروا ومركب كوبات مركب لبعض وحاجة ترى وحلي هذا causation أي وحلي هذا correlation causation relationship وحويان شيء سببية يا شيء كيني كرا فيروس كهذا محلي هذا كده عيدت كا أو حنونك عن هذا COVID 19 كيني يي وحال حقيقي إنه السوي هاي متك كينا كوفيد 19. أما بهاد الألرجي قبته الألرجي قد نوع عيسى هديلا فيري وحلاقي بينه كينا مارتي ديرته ضحك شو إنه الألرجي كوك كينا وحال حقيقي سجع كين الألرجي كوك عيا. وحال عنتي فود بويس اللي بقول له عنتي عنتي وحكي كنتي إناد علاش كوك حنونته فود بويس إني واي. مركا كاسة وحص صوبي على حنون كاجا تاسة صوبي. لكن حاجة ترى أرين كلا أولي ده correlation أو لابد شيء أو إسكو مرضع لكن إنا إسكينا نعوري لحقيقتنا سؤال أهان مركز صوت متمركة أيانات ما دام متمركة هلك الوقبته وحكوجود على الحنون يا ما لك صوت ما ديت علاش على جاقبته تجي تانك هاجا متمركة ما دو على الحنون كاجو والله بس شيء والله بدو با إسكو وقت داعية لكن ما ديه كرنا متمركة عن مشة تجا أي علاش على جاقبته dadkeen qaar way jiraan ku dhahay meesha cudur baa ay saarano meesha ma tagayo baaseysi baa la sharciyeen xataa ma ogola in ashay baaseysato oo aad dhahdo wadadan markasta oo mar accident baan gala sidaas daraad wadadan mari maayo sharciyeen ma ogola ilaa la ogyahay sababta aad accident u galeyso maybe waxaad gashaa angle waxaad gashaa maaragtay kooban oo u baahan in ama la lagu xiro ama cilada laga saxo laakiin correlation ka ayay community geenu waxay u fasireen إن أي إسكانان وحال أركي وقتي المهو وصدحتير أفرجي سوكاري أو وقتي تلالا لسين لها هي وقتي حنون كلو أركي the onset of the symptoms أي أسكوسو آذية سيرز رادد وحاي بشدة نقاطتي إنه حنون كانوا نينكلو دكتور أشري أو إنجليزي يمد أو أرنتانس بين أبورك أسيح وشيء وبشدة إنه رنت دباتو إنه جيسي نينكلو ليسك ولا قاضي إنه سدكتور هين بالعديي يعني ما نصوتي مريكا كانوا ولا جم منوعين إنه رح ترنيمه وبراكتس قريه. سداس درادد هداد تلالا ذي المها جودي دو حد عكرتا إن حنون كان مسلسكا يجدا عذا يرب ضر وكلا المها جينو كلعه. سداس درادد ريسيرش كا علم بارست الله هيو مش يجيسو إنه لبضاسي حرير كده حيا مش يجيسو. كانوا أنت فهم سنة هاي إن قرنا يو een waxaan kula talinayaa waalidka inuu waalidna ilmihiisa uu soo diidin talaalka oo qodob koobaad ana erbal lagu duro sax way qodobka labaad waxay tahay ka hor baaba la sii duraba oo istaalka tagtaba erbadi la durayba waxa loo jeedaa ilmaheena ee su'aal baan weydiinaya markii Soomaalidu hadda nambarka ugu badan ay tahay sida Minnesota qolada labaad ay nagu soo xigta waayo yaa yaqaana markii la dhaho the number of autistic kids cidda ugu badan ay ku dhacdo waa ayo waa cadaanka weey okay inaga iyo cadaanka ayaa ugu badan madow ma aha mexican ma aha cid kale ma aha hadii markii inaga ayna durayaan oo ay rabaan inay caruurteen wada jiradaan kuwada ma hagaajistaan oo ka deystaan waxaasi waxa weeyaan walaalayaal waa waxan jirin waayo waxa weeyaan ilaa cadeyn loo helo oo research ku tusiyo research kan halkan qofna been kama sheegi karo qof khaldami karo wuu jiraa laakiin qofna si wala kaca ilmo islaameed erbadan uu ku diro Soomaalidu dhan erbadaha lagu duro oo si wada waashaan daarintaas waxa weeye waan carri lahayn marka arintaas ma jirto ee qodobka labaad oo aan rabay su'aashi ku saabsanayd Afrika loo kaxeynayo walaalaha
صح مركي هلا وسؤال ورنتي وسؤال كدوان ورأكت قرينا يوم ورأكت قرينا يا صح واي very good very good no no that's I think a valid point away go to go to call this sahway sahway horta horta xanu ada mmr ka kan diino horta waa mmr mmr ka en ya autism ka keena ma aha wax laga hadlayo en yaani vaccine ka laga hortagayo vaccine ka mmr ku autism kama hortagayo ma fahamtay kortag ma aha isagu saddex xanuun oo kale oo measles iyo maxaa la yiraahdaa en iyo rubella iyo maxaa kor xanuun kale ayay ka hortagaan oo difaac ka yihiin laakiin autism kama hortagaan laakiin doodan dhahaysa side effect uu leeyahay weeye oo macnaha caruurteena iyo jirkeena ayay ka qaadaan dooda dhahayso mid aan leenahay waa in la xaqiijiyo looma hayo wax evidence ah oo tusinaya in MMR ku uu keeno autism inuu keeno waxa la hayaa wiil nin sheekh hadda halkan inoo maamulayay caruurtiisa wuxuu yiri labadii hore waan talaalay oo ma aragtay MMR ki way qaateen xanuunkiina kuma dhicin kii aad ugu dambeeyeen ka daayayna xanuunkii ku dhacay shalay buu ka hadlay Soomaaliye xanuunkiina uu ku dhacay marka yani hal qof tusaale lagu ma qaadan karo iyo hal yani anecdotal evidence baa dhaha waa sheeko laga yaabo runa noqon karta beena noqon karta laakiin research sawu ma shaqeeyo research wuxuu shaqeeyaa waa in la cadeyn karo in qof walba oo MMR ka la siiyay inuu xanuunka autism ku dhacayo taana lama hayo